ورحمة الله وبركاته. سيد الذين شرعي بركي سعادة سعادة سبحانه وحال الدري ويل أنا يرى أو حيوك سلاء أو اللي يرى بإلهين عبد محمد أحمد فاقي أيال الدري وحال الدري كنترول أفقوي سيد الشرع وقبانه وحال الباهين يحي إن فرق مبيد نقول دعو إن محاوة هاي دولده إكشقيسو هي أدها بارسته إكشقيان maxay la ninkii markii la diray oo goobta yaalo waxa muhiim ah in baaris la soo biyo in la soo qabto waxa ma shi joogo in la baaro sida kiiska uu dhacay dawladda ayaa looga fadhiya laakiin dadka eerkiisa markay meesha tageen in lagu qasbo in ila meedka qaata hadii kale idinka balay ilaalinaya waxaan anaga haysanaa ninkii diray ninkan waxa la yiraahdaa ilbir waxaana meesha talay ka ninkara talay ka ninka talaya meesha ka ahay waa in maanta mas'uuliyadda asiga qaadanaya waa la qaanaa sharciga xaalad baa jirto 24 saaca oo ay ka warramaan rugaha maarka ciidamada markay wax ka dhacaan marka in qof meyd meesha uu ka dhacay in muxuu ahay sida la rabo laiska yeelo waa xaaraan waay annagana sida la idiin sheegay meydka ilaahu 10 sano ay qaadato meeshiisuu ku jirayaa waana naqaana dadkii waa la raadsanaynaa haddii aan sharciga